أنا مارتي ولا لي أنا بدك بدلو ولا دا تاجن يضبك على شدة يو وحن لي أنا ينان دي إلى هاي هاي نجا بختيو إلى هاي هاي نجا سواف شرو إلى هاي هاي نجا هاي نجا جارو إلى هاي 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 نجا دبقة بتو إن دت كلا دبقة بتو أو مدة لا دبقة بتو أو مسلم كلا دبقة بتو أيه إنه مارتي أنا كتالين إن ساكم لا خير دت كي جد وتداقة إياه قبل كلا جورسية إياه بركة كود عبكة iyo isuguurka iyo kala guursigu iyo walaalnimada iyo reer abtiga iyo dhaleeyada iyo casalada wax waliba ay ka dhixiyeen ceesh oo milix aha ayaa sheeydaanku gacmahooda isku cadaabaya ilaahay inuu xukumo sheeydaan inuu dhaga inaga dhaxsaaro nabad waarta ilaahay inuu siiyo jisaakumullaa khayr fikirka wanaagsan aan ka midowno culada iyo qunjuraafka iyo balaada iyo xumaanta aan nabad ku bedelo khayr aan ku bedelo shaqo diineed shaqada qabiilka ee balaada ee baaska iyo qadaadka iyo xumaanta aan nabad ku bedelo مانتا ومالين غاليا ويوم عديمة ويوم كي إسلام كا أقو غالي سنة عيد الفطر وي عيد الأضحى وي وحنا تشوفنا دقمة بالديك وحنا كل اللي هي ملك استو مدة إسلام كتشوفته وحنا له عيد مبارك وأنتم وكل عام وأنتم وأنتم بالخير وحوي مانتا ومالنا عديا أقو غالي الدولة دتك إسلام كا إلهي دم بيجي وادافي اسلام كميل كستو جوغو سيدي اي نوغا سوغناتي رسالة دي رسول كنو لغو سوليبا عليه الصلاة والسلام سيدي هو يدي اي نوغو دشيوي اسلام كميل كستو جوغو مانتا الهي وحان كبر ايا سنت كسنت كيس الهي نوغو غارسيو عمر دير اي عافماد نوغو غارسيو وحان لا يا هاي أمد الإسلام كا دباتدو هايسو أولادو هايان إلهي أولادها كقرقادو فلسطين إلهي قوش هاسيو إلهي فلسطين قوش هاسيو إيا غير كود بكوة قالادو عدي بيان إلهي عذاب عقاب كا كقرقادو بان لين هاي أبتياش أيو دول بحانتي إيا حبر شعلو إيا سومالي لان نبت قليا وابتياش أيو إلهي وحالي نبت قليا يامني يوناك إلهي أنا قد حيسيو إيا هدي الله كدوغو ديغانكا reer buhoodle iyo muxuu ahaa yeedel ka dhimeel la midka aan walaalahan nahay halkan joogna waa Beledweyne Beledweyne iyo buhoodle waxa u dhaxeeya laba tuulo xoolahooduna way wada degan yihiin ee magayaga waa wada suwada abti iyo walaal miidan diinteen ruuxnimadana waxay ku tilmaantay waa garan kastaan ruuxintu xarshiga ayay hadii Alle ka dhigo iyadoo kala loota tidi Ilaahay oo kan waa makaan caayidka aan ka magan galay weeyo in la gooyo kolka waa ki xadiisku ahaa waxa Ilaahay ku yiri mayadan ka raadi ahayn ama tardiin mayadan ka raadi ahayn ana qadaca man qadaca ka ki ku jira inaan jaro waa wasalama ma wasalaka midkii ku xiriiriyana aan xiriiriyo marka waxay ka dhigan tahay in qaadi ruuxim la noqdo ruuximki la jaray ay ka mid tahay baraka la fiikum labada dhinacba waxaan leeyahay way xasuusinaya dadka dantu waxay ku jirtaa diintuna waa sida ruuxim goys yaan la isugu bixin yaan dabeetana ehlo naarin la noqon yaan la baabin arinta laga fikiro walaalnimada iyo muxuu ahaay amniga iyo islaax iyo isjaceelka yaani muxuu ahaay dantaba hal la garto sidaas ayaan leenahay waxyaabahan shaqeynaya wax sheydaaniya waan meel la lukulu kulahayni oo imka aan loo abtirin karayni maaha dadka inay hadal ka dhinaar ku guraan maaha yaani wixii muxuu ahaayay wada hadla ilaah baa yiri wixii hadal ku xiran wada hadal bay muxuu ahaayay ku dhamaan karaan marka iyagana waan ku boorinay waan ku boorinaya aad iyo aad hadal ka dhigo arinta waxaan leeyahay loo daneeyo dhinac kasta ha looga daneeyo yaan leeyahay muxuu ahaayay dadka wada yaala ee isku noolka ah ee walba dhinac isku haye ee abtiga meelan isua mekaaniga oo kale waxa weeyaan kaabtayaashii buu hadlay joogan habar wadaagay buu hadlay joogan xaafadii markii aan labaad markii doorka carabiga lahaa ma aad muhiim lahaa oo kale tan lamiday halkan lamid waa buu hadlay tanina waa saas oo kale burca waa sidaas oo kale marka isma quseeyay arimaadkan socdaa waa dabeyl meel kale ka yimid yaani waxa weeye dadnimada ibnada iyo amniga iyagana waan ku baaqaynaa si aadaha looga shaqeeyo sayn waa maalintii islaamka waa ciidul carafa islaamka meel uu joogo iyo gaar ahaan Soomaaliland iyo gaar ahaan reer Beledweyne waxa ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh kullu aam wa antum bi khayr baan leeyahay insha Allah ta'ala ilaahay waxaan ka bariyaa in islaamka qulubtiisa ilaahay isu soo jeediyo aamiin gaar ahaan waxaan leeyahay abtiyaashiyo in shaydaanka lagu dhex jira iyo culada lagu dhaxshistay ilaahay naga dhaxsaaro oo ilaahay ka dhaxsaaro waa dadkaanu is dhalay is dhaqanay waa abtiyaashayo kama maarno waa deris isku deegaan baan nahay ilaahay waxaan ka bariyaa culadaha dheeraaday iyo dilka dheeraaday ee faraha badan
إن إلهي وما يوم العرفة ويوم كي إسلامكو إلهينا كبلن قاضي إن قف كي إسلامك إلهي دنبكي سدافي وقب شاريي إن إلهي علاد نحظة يدت الله إلهي قاضو ونبت iyo walaalnimadii iyo wax soo aashihi ilaahay nagu soo celiyo ilaahay saasan ka bariya maanta waxaan ku ciidnay degmadii Baradhiig ciidul Carafa halkan taaniyad ugu diraya dhamaan umada muslimiinta gaar ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada reer Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynaa hambalyada ciidul Carafa hambalye baan leenahay dhamaan ehel iyo family asxaaba بسم الله الرحمن الرحيم.